hore waxaan u ahaa badbaadiyaha nafta iyo maalka maanta waxaan ahay aqoonyahan wax ka bartay qaybta ulunta caafimaadka gaar ahaan adeega degdeg ah horen hortayda waxa ugu dhig bixi jiray dad badan neefta ayaa qaban jirtay maana aqoon qaab loo badbaadiyo balse maanta waxaan ahay badbaadiye caafimaad waa qaar ka mid ah ciidamada booliska iyo taraafikada oo lagu tababaray virus aidka gaar ahaan adeega degdeg ah siyaasadan hadda iyo maalbood tahay waxaa la wax u tiriyay demishina qoon ma nahay waa mid calmi yahna waxay ugu abuurtay tan wax weyn oo qaali ah marna bal ilaa halkanina waxay habeenkii xalay ahayd xudneyd xafladda xiritaanka tababarka barashada adeega gargaarka degdeg ah ee virus aidka oo lagu badbaadiyo nafaha iyo shacabka dhaawacyada kala duwan soo gaadheen xilliyada ay dhacaan shilalka gaadhigu waxaana tababarkan la siinayay ciidamada booliska iyo taraafikada oo inta badan door muhiima ka qaata badbaadinta xilliyada ay shilalku dhacayaan waxaana tababarkani bixinayay qoonyahano dhallinyaro mutadawiciin ku bahoobay ururka gabiilay helas union organization waa dhallinyaro aqoonyahana ah xilliganana ka qalinjabinaya waxbarashada heerka koowaad ee fayras digriga ma helaan dhaqaale ma helaan taageero mana helaan dhiirigelin balse waa dhallinyaro ay midaysay kalsooni iyo inay isbeddel ka dhalin karaan bulshada dhexdeeda waxaana xafladda loo sameeyey xiritaanka ciidankani booliska ee bartay adeega gargaarka degdega kasoo qayb galay barsaab ku-xigeenka gobolka gabiile cali cabdi cabdilaah iyo cali case xeraalyaha gobolka xuseen cali khayre tele ku-xigeenka qaybta ah maxamed dacar aqoonyahanka kala duwan ee gobolka gabiile dhallinyarada iyo badiba dhallinyarada hablaha iyo ragga ah ee ururkani waxaana halkaasi ka hadlay abakar gudoomiyaha dhallinyarada ururka iyo sidoo kale afhayeenka ururka xuseen oo iska tabamaray muhiimadda tababarka hadda furnay barnaamijkan fairside oo loo yaqaano gargaarka degdega gargaarka degdega ujeedkeegu waxaa markii hore inaan taadgargarayno dhallinyarada gobolka dan waxaa noo soo baxday inaanu ciidanka oon ugu horeyno ciidanka sababta ugu weyn eenu ugu horeyno waxa weeyaan laba howloodba gacanta ku hayaan labada howlood ee gacanta ku hayaan waxa weeye qolada taraafikadu waxay gacanta ku hayaan dee baabuurtii iyo car accidentkii dhacayay iyo shilalkii iyo wixii o dhan laga yaaba qof balas reidkan dhaawacmay dhaawac yaro fudud haddana dhiig baxay keliyaate waxaa loo baahan yahay intaanu dhakhtarkii geynin bal in isagu wax u qabto si uu qofkaasi u badbaadiyo qofba shil ku dhacay shookaantii baa ku dhacday shookaantaas markuu dhacdo waxaan aqaanay qofka naqasku ku dhego dee naqaskaa ku dhegay waxaa la doonaya inu qofkii uu u sameeyo breathingkii iyo habkii loogu talagalay inuu qofkaasi u badbaadiyo alxamdulillah ilaahay buu nagu guuleeyey farxad weyn walaahi maanta way tahay sababtoo ah maanta bigtaraanarki iyo askartiiyo maanta dirtaba b bgii cabiraysa qof hadduu maanta accidentis caawadan dhaca wax ka qaban karta wallaahi waa runtii waa wax lagu farxo aad iyo aad baa nagu mahad celinay waqtigiina qaaligeedna siiseen milla un ururka gabiil helas union waa urur u taagan kulley bulshada in bal wixii uu ka qaban karayo ee karaankiisa ah sidoo kale waxa halkaasi ka hadlay oo soo bandhigay aqoonta ay barteen qaar ka mid ah ciidamada booliska waxaana ay yidhaahdeen gruub iska daaya inay baa shaqsi noo dul joogsadaan sidii aanu fahmi lahayn brograamkaasi laakiin maanta waxaan baarana waa nahay dhakhtarna waa nahay maanta maanta waxaan badbaadin karayaa nin dhiig wixii nin qof kasta oo dhibana ah oo ay dhibi ka gaadhay oogadiisa sare annagu ka urur bulsha ahaan waxaanu aad iyo aad caa ugu faraxsannahay in ururka ugu da-da yarle gobolka oo 2020 la asaasay inuu maanta uu ku tallaabsay horumar ballaadhan waxaan odhan karaa muraayaddii waxqabadka ee bahda ururada arrimaha bulshada ayaa mar labaad dib u furantay anaga ahaan xafiisku mar walbaanu ku dadaalnaa oo kow ka ah in ururada kale internationalka hay-adaha kale internationalka inala shaqeeya laftoodu ay taageero u geystaan oo aada waxa weyaan ula shaqeeyaan ururada maxalliga sida waxa weyaan ururkeenano kale gabagabayn waxa halkaasi ka hadlay taliye ku-xigeenka qaybta gobolka maxamed dacar xeerlaaliyaha gobolka xuseen cali khayre iyo sidoo kale barisaab ku-xigeenka gobolka gabiile oo halkaasi shahaadooyin kala duwan ku guddoonsiiyey ciidankani kala duwan ee dhammaystay tababarka gargaarka degdega ah waxaana ay bogaadiyeen dhallinyaradani maanta hawshan a halkan ka fuliseen waa howl boqolkiiba boqolan boliis ahaan aanu u baahnayn oonu ururkan boqolkiiba boqol uga mahad celinayn ciidanka boliiskana waxaan leeyahay ilaahay jasaa'i siiyo waan baarigaya runtii ururkan qiimaha leh ee dhallinyarta ee aqooyanka ee aqooyahanka ah waxaana rajaynayaa inay halkaa ka sii wadi doonaan wax badan oy qabteen waa la socday ilaa maalintii malaal sida ay naf u badbaadinayeen oo ugu darteen maanta caafimaadkiina waxaynu u baahannahay inaynu ku garab galla hawsha ay hayaan lafteeda runtii idinkana aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa waa kuwa hadeeda durba wixii ay aad barteen waa kuwa halkan ka sheegaya ee durbada inay dhakhaatiir iyagiiba inay noqdeen durba ayaan la xaajiyay telefishinka qaranka gabiley.